بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخيرته من خلقه، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد walaalaha sida tooska inooga daawanayo TV-ga caalamiga ah ee Kalsan TV waa barnaamijkeenii Bara Saxaabi oo hadal saacadaha kale aan maaragtay soo galno marka ay tahay 5ta UK time and Europe-na ay u tahay 6da and Afrika-dana ay u tahay 8da habeenimo. Ilaahay subxaanahu wa ta'aala ayaa marka koobaad u mahadanayna maanta barnaamijkeenii Bara Saxaabi xoogaa saxaabada ka soo leexanayna qof wanaagsan oo dadkii maarat waliba Ilaahay subxaanahu wa ta'aala adduunkan ku camiray dadkii Ilaahay adduunkan ku camiray qof aad iyo aad maarat raggii maarat looga dooran lahaa uu ka mid yahay baynu maanta diiradiisa xoogaa tilmaami doonaa. Maxaa igu qasbay inaan ka hadlo qofka aan ka hadli doono? Waxaa igu qasbay anigoo jecel inaan la jaanqaado, anigoo jecel inaan marxaladda maanta ay Soomaaliya kusoo korortay aan xoogaa maaragta bidhaamiyo oo aan weliba ku buuxiyo beyskii diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku habooneyd. Waxaad ogsoon tihiin dhowaan in Soomaaliya aad baad uga dharagsan tihiin, ma baahna aan kugu celiyo, in Soomaaliya Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dooray hoggaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka asagaa boqortooyada siiyo, asagaana ka qaado. Qul illaahuma maalika almulk tu'ti almulka man tashaa wa tanzicu almulka man tashaa. ciduu doon rabbi subxaanahu wa tacaala boqortooyada u gacan geliyaa, ciduu doon rabbi waa ka siibaa. yafcalu maa yashaa, maanta mid baa dhalanayo midna wuu sii dhimanaya, midna maanta faraxsan midna waa oynaya, midna maanta xabsi la gelaya midna maanta adduunyo kala dilaacday. kulla yawmin huwa fii shanih, maalin walbo shanigeeda iyo qaabkeeda ilaahay subxaanahu wa tacaala saa u talagalay. arrinkana yudabbiru lamra min assamaa, maamulkana xagga samadu ka yimaada. Soomaaliya ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa loo duceeyo waxay dad fara badan ducooyin iyo dadaal iyo juhdi iyo maaragtay qaar badanna ay soomeen, qaar badanna ay qiyaamuleyl iyo baryo iyo isbihinbihin rabbi subxaanahu wa tacaala isku bihinbihinayaan ayagoo doonaya dalka inuu ka dhasho doorasho xaq ah, madaxweyne daacad ah, mid khayr laga rajaynayo ayay ummadda Soomaaliyeed ilaahay subxaanahu wa tacaala har iyo habeen u tagnayeen. waxaan marka koobaad u mahadanayaa ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxaan marka labaad u mahadanayaa caalimka weyn ee culimada Soomaaliyeed ka mid ah Sheikh Bashiir Salaad xafidahu llah waracaah, ilaahay subxaanahu wa tacaalana wakathara allahu amhaalah, matalkiisana allah badiyo. kelimo taariikhda gashay lix taariikh, taariikhda Soomaaliyeed kelimo gashay ee weliba baal dahaba maanta mudan in lagu qoro ayuu ka jeediyey maaragtay golihii baarlamaanka labadii aqal ee sare iyo midka hoose ayuu ka jeediyey. oo aan dhihi karo tani waxay daliil cad u tahay shacabka Soomaaliyeed ama golaha shacabka leedahay in ay markii ay xal rabeen ay ku bilaabeen kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. muxuu kitaabka weliba qur-aan kariim muusan akhrine ummadda ula taliyay oo uu tusay golihii shacabka raggii magaca maaragta shacabka ku hadlayay inay maanta hayaan masiirka ay maaragta ummadda Soomaaliyeed inuu qarinkooda ku jiro meeshay saaraanna ay saaran tahay. bilxaqiiqa waxaan dhihi karaa Sheikh Bashiir Salaad ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ku saaro dowr facaal maaragtay oo kaalin weyn oo mugle oo mudan in lagaga mahadiyo ayaa shacabka Soomaaliyeed ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmiga ku soo baray iyo kitaabka aad soo baratay iyo xadiista aad soo baratay iyo diinta ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu soo abaabiyey ee aad ku soo kartay iyo cilmiga aad soo baratay maanta ummadda Soomaaliye intaas ku filayd 4 daqiiqo ama 5 daqiiqo sheekh hadlay, laakiin kaanat waxay ahayd kelimaad qaruurta taabanayso, kelimaad qofka mu'minka qalbigiisa gelgelayso, kelimaad aan isdhihi karo xataa golihii baarlamaanka ee meesha fadhiyey ee qaarkood lacagta cunay ee qaarkood wax lagu tuumayey ay ku noqon karto maaragtay dhagax inay dhaax dhagax inay ku noqoto aysan laqan karin oo ay ka fakiraan war waxaad cunteen maxaad maaragtay ilaahay subxaanahu wa tacaala beri kamaa la hor istaagaysaan. sheekha marka si wanaagsan buu sameeyey, waxaan weliba kaga sii mahadanayaa axaadiistii ku habboonayd ee uu booskooda dhigay, axaadiistii ku habooneyd, aayaadkii ku haboonaa uu ilaahay subxaanahu wa tacaala carabkiisa u adeegsaday.
وحاجر حديث النبي كسرنا صلوات ربي وسلامه عليه ذكر وحاجر ذك مفاتيح للخير يوم مغاليق للشر ذكر وحاجر قار فوا خير كه الباب هذا شطر الغفره شيخ الكلام الناس ومالن كان صحيح مفاتيح للخير خير بالغفره ومدى الصوماليين ملك استرجوكته ودعينيس لكن ما يصير اقول متكون قندون انا اذا الله الله وادعي قف والبدعو كنت اصدق اله روح ويدي سنه متك او خير بدل لبعتني افر مشرح يا ماركو ولا تغنيت قارب يتعزلت الا لبعتنا لبعت اما قال لبعتنا زعما هيا المهم رد دوره باوتاغنا انه حكمك هوغانك دلك او سريه غانت كدغان قف والمسلمه قف والموحده الله سبحانه وتعالى يكبر يا اله انه امه الصوماليه كواجيو متكي كهبونا وحدي كرينا الله سبحانه وتعالى مكو شعبك الصوماليات ايغي ducadoodu eegay waxa ku jira dad markii ilaahay bariyaan aan isarahay xadiiska nabiga raaha kuwadu hadii ilaahay subhanahu wa ta'ala bariyaan la waxa dadka ku dhaqta la barra ilaahay barra uu noqonay waxaan aaminsanahay qaybna gamay ilaahay subhanahu wa ta'ala ducadu ajeebay wari waxaan kala cadeyn meesha ku biir shuban doonta ducadeeni laakiin waxaan ma dayacayo ilaahay rajuu baan ka qabna lagu ma dooran madaxweynaha maanta cusub ee shacabka Soomaaliyeed aan dhigi karo shacabkii aad doortay لأن التي في الصوماليات قاربوا حيث من عبد إمارة عرين إن أنت قد كنت وديان فيسبوك إن أنت قد كنت قيمانية شعبك بقولك بقول ما أنت ننكم كرسي كفة ديستر بي إمارة عرينية لكن محرر ولالكي مدحوين هنا مدحوين الصوماليات محمد عبد الله فرماجو إن ما أنت برقرام كي برا صحابي أن أبدره برقرام كي برا صحابي أن أبدره إن أنكسر عشو قضبو وحكوله تاريخ دي صحابة دا ولد رجع هو جانك سوق بتي تاريخ دي مع التابعين ترجع هو جانك سوق بتي قف كأبوه مع الترجع أبوه قطر سلام إلا دي كرم مرة دي تاريخ هو حلقة آخر تاريخ هو مع الشك حرير وحب هاتر حلقة أربعة إلى دروس تاس إله سبحانه وتعالى أنا لك عشان يو إله أنا كل رجال إنه التوفيق لي وافديو أن محمد عبد الله فرماج ما أنت أن كل سومري تي في عالم كذا تي في هذول إله وافديانا فالله الحمد لله نقول سام هذي أتكلم عتينا بشر بقطه لكن إله كعب سلام مره بالله بحق سام كم عارض باقينا وحن كنا صدق هذا كم بعد علية ما هذا مركن كسر لعبت الشيخة إله ما أدري مكان سودامي ما هذا الشيخة كيمت وحن أم هذا علية برلمانك سوماليين كالنت لباح له كالنت جيسني مبله كالنت كوكا له كالنت حتى قلبي أيوة صومالي بربرسي المدافئ كذا عصليت إنا يكون لغاقين وحاول بسجارة وما العليا صاحبكي نان سجارة وغانو ووراكسن وعندي كروا أهلي صوماليات وعندي كروا ودني صوماليات ذكرية ذكرية حد إسماعيل بالحقيقة كلمة أتي وحنقلها للتاريخ كلمة هذه واحد بضم بكبر ده الشيء قولي شعبك تتكقار إلى يوضان بارا وسيف لبروك تتكقار وحايا نبدأ كلمة فيها لكن وودني وودني الصومالية أنا مبقين كهر شيغي عوو الصومالية ده ولي بقولها شعبك قربك وسط قربك وفدي إنه كتر ما موفرته كفيقه ويلا هذا ما أنت الصومالية هل يقول هذا إلا تيهم كوا واحد كبر ده لكره لكن شعبك الصومالية إله سبحانه وتعالى الذنوب تده هم عفو إله سبحانه وتعالى هم حريستو واحد بضم بقى لهم مرغولي واحد بضم بقى لهم رول واحد بضم بقى لهم عبصلي واحد بضم بقى شعبك الصومالية كعبنا ين ويلهم بارلمان عاد قاطعه بارلمان واحد عرو واحد عنتين ومن ما انت تاخذ كبر برسين تي مرتين كل قوي وحي اللي نكون حمل جري ولو رجع عصبه قصوا بيرين لكن رجع هرابا واحد ترتري عفى الله عما سلف وحي تري تكسيمات مره وحن ديك رايمح الله ما يشاء إله سبحانه وتعالى حمانتي ولا أبو كل بدل يوي لأن حسناتك ولا قال إن إيه المحيد أريد القرآن كان إن الحسنات يذهبن السيئات ولا أبو حمانتي ترتران وحي اللي انكتب لي ترى كنت ترتين وحن اسلم الصومالي من البول اللي جوه وانا كيسو دعي ما حد كون متيستين مرك وحد كون متيستين عدو بالصوماليات بعد عابسين او تكون عابسين عدوك وإكاد انت انا هو باستعماشان عبكي انا تكون بدشاوي إله سبحانه وتعالى مباركي وحن كون امه هاد علالية سيدا شرفت له ايه قيمها له ايه قروح ده له ايه ولي بفو قانكا رجع اقل كالسرع ايه مارتور مارتي ايه مارتي بروفسر جواري ايه محمد حاشي رجع صومالي ده ودرياشا ايه رجع ودم ايه قبناه يماشي جوغي سيدا قروح ده بنيت ايه روح امام موسيين ولو عندي كان ولي برفديستا يوفديستا بلان بعد كبح لكن هذا وادن صدن صنو كل بواد وقت صدن صنو كله براي كجري ما سهل ما تكن إلا ليا معها إلا ليا من معها الفديسة يفدي يديهين ما حي ولا واحد وجرا كله نبي دقة كجرو ولا ما ولا ولا دقة وجرته هدي لقوا عرق دقة ما هذا ما كجارين لا لا ما هو دقة كجروي
dhibka meeshaa ka caloosnaa markii loo qiimeeyo war fadhiista iyo hadalkiinu la dhegaysanin anagu waxaan u arkay mayna ka shacab ahaan anu maaratay mid ka mid shacabkii. waxaan kaloo si gaara ugu mahadcelinayaa maanta barnaamijka Baad Saxaabi arrinta Soomaaliyan kaga hadlayna, anagu waliba isticmaali doona axaadiis maaratay taariikhdii saxaabada iyo taabiciintana ka mid ah. waxaan sii doonaa jaaris aad igala qayb qaataan barnaamijka 20 daqiiqo ugu dambeeyo. shacabka soomaaliyeed baan aragtidooda ay kana naga wadaagi doonaa biidin illahi jalla wacala. waxaan u mahadcelinayaa madaxweynihii hore soomaaliya xasan sheekh maxamuud, kaalintii asagana geesinimada ahayd ee sharafta lahayd ee qiimaha lahayd, wallahi ilaah baa iga sarreeya, magaca ilaahay ku dhaarnaya. mar allaala markaan arkay madaxweynihii hore soomaaliya iyo madaxweynihii kasii horreeya sheekh shariif, iyo markaan arkay farmaado dhexda ku jiro oo saa gacmaha isku haysto, qalbigii waa isbedelay. waxaan dareemay intaasa sawirkaasa wuxuu ku tusaya macno weyn. 3 qof oo soomaaliyeed oo hoggaanka si dhib uuna ka dhicin dhigna ku daadan u kala wareegay, waxa uu ku dhaqaaqay dowr weyn ama taariikhda ay u gashay sheekh maaratay xasan sheekh maxamuud. wax badan oo adiga aad hadlaysay qaybo soomaaliyeed ku iloobi doonaan ayaad ku dhaqaaqday. laakiin mid bishard walaalkayow, shalay qofkii waddanka daadsanaa, isku day intaad wax ka qaadqaadi kartid inaad wax ka qabatid, balaysa noqon qodxihii qodxaka lagu daray oo lagu turaanturoodo oo nugaado goolkii waa laga dhaliyene ana maaratay majibahan qabanaya. taasa waa iga talo waalnimo. haddaan kasoo laabto marka intaasi mahadnaqi guud oon u tabinayay madaxda dalka soomaaliya, waxaan rabaa inaan usoo laabto duruucdiiyo meesha aan ka hadlayo. maxamed cabdullaahi farmaajo shacab baa ku doortay, waa lagugu farxay, dadku farxad bay dareemeen, dadku way ku riyaaqeen. laakiin waxaa murug ah, waxa walwal leh, waxa wax laga xumaado noqon doono meeshii lagaaga filay markay kasoo bixi weysay. weli waxaan dhihi karaa aniga, walow aan tilmaami rabo meeshaas, horta hal qof keligii wax ma hagaajin karo. far keligeed fool ma dhaqdo. laakiin ragga dooran dootid oo ugu horreeyay ra-iisul wasaaraha, ragga golaha wasiirada, ragga kugu xeendaaban, raggay noqon doonaana waxay sharaftaada korba u qaadi karaysaa ama hoos buu dhigi karaysaa. madaxdii hore kaa horreysay, mansabka ummadda u haysay, maamuuska u haysay, dembi aysan ku dhicin baa maanta adigu ku saaran, oo muxuu yahay mudaacafu dembi baa noqonaya. maxaa yeelay kuwa warshaca ma dooran, golaha baarlamaanka ha doortaane shacabkii codkoodiiba ka dhigan tahay midda maanta lagugu doortay. shacabkii baa farxay, maxaa loo farxay marka? tusaalean bixinaya weliba. waxay soo sharaxay oo ku garab taagnaa oo kula loolamayay sheekh shariif sheekh axmed. maalinkii sheekh shariif uu kursi kusoo fadhiisanayay ee uu madaxweyne isku sharaxay, shacabku dhowa farxeen. maxaa loo farxay? 6 bilood oo qurux badan oo aad iyo aad loo qiimeeyo oo baal dahaba gashay ayuu hogaamiye ahaa maxaakimad islaamiya uu ahaa. intaasaa lagu qiimeynay, waa la farxay. weliba tu kala dhinaca kale hadaan u dhigo, wuxuu ahaa sheekh shariif sheekhnimo iyo diin iyo wax baa laga dubaalay. laakiin sheekh shariif farmaajow, tan haku noqoto 10, tan darsi kala bax, sheekh shariif oo shalow garab fadhiyey looguma shubin, bal codkiisa 10 ma gaarin. maxaa sababay? waa su-aal inaad isweydiisa u baahan tahay, waa su-aal madaxweyne walbo ama ragga siyaasadda ah inay isweydiyaan u baahan yihiin. shalow waa sheekh shariifkii, magaciisa ma bedelin, shay waa loo sacbiyay. bal waxaad ogaataan mar allaala markuu idaacadaha ka hadlayo dadku dhagay taagayeen, waa loo istaagayay, rajaa laga qabay, nin diin lagu tumayuu ahaa, nin khayr lagu tumayuu ahaa, nin wanaag lagu tumayuu ahaa. markuu madaxweyne noqdoon waa la wada farxay. min almashriq ila almaghrib, maanta wixii ka dhacay muqdisho iyo shar ka dhacay iyo daraad ka dhacay oo kale ka dhacay. laakiin markuu kursiga soo doono marka labaad looguma shubin. maxaa keenay? markii hoggaan gacanta loo geliyey, markii sheekh shariif hoggaan gacanta loo geliyey ee la yidhi na xukun ina maamul, kulley meeshuu ku furay, ratada meeshuu ku furay, tilmaamaaga waad ogtihin. haddaa markii wadadii sheekh shariif martid, wadadii sheekh shariif uu shala mar haddaa martid, wadadii rag kaa horreeya haddaa martid, waxaanu leenahay berri 4 sare kaa dhammaan, adigu inta ku dhacda kugu dhici doonto, indhahaad galab ka siin, gobol cad baa maana lagaa dhaqaaqi doonaa. laakiin haddaad shacabka soomaaliya maanta u hilisid ee waxaad ku dhaaratay aad ka dhagaysid ee qabiil iyo qurun wixii shalay dowladdii weyneyd ee soomaaliyeed ee qarankii xoogi lahaa ee maritay ahaa ee qiimaha lahaa ee sharafta lahaa ee soomaaliya nabadda laga hibaysan jiray
wax burburi weyn ogna waxaa laga yaaba madaxweyne inuu ficnaa laakiin kanaan ku xeendaabnaa ehelkii qaraabadii reer qansax reer qurac maxay geeyeen in afgembi lagu dhigo afgembi lagu sameeyo dowladdu qurux badnayd haddii marka ay sida laga aaminsanyaa ma tihid laakiin soomaali waxay taa faradka maxaa loogu dhuftaa usha ha ka dheereeyo haddaad sidaas iyo si lamada samaysid taariikh way kaa horreysay u baahan casharo laga qaato meeshii lamaraadna maraysaa laakiin anigu farjan hormaad waa la kulmay dadkool baan kula kulmay markaad aragto muuqaal ahaan ama kula hadlayo waa qof aan dhihi kara tawaaduc qof hambal qof degan oo qofka aan adka iskala weyneyn qof ku dhegaysanayo qof kuu qabsanayo qof xataa intuu kula hadlayo aad farxad iyo reerayn dareemaysid waxaynu ka aragnay ka dhabee tusaalahan ku siin doono intaa kaaga bilaaba doona cumar khadaab radi allahu tacala canhu waardaa laakiin waa ku duceynaynaa shacabka soomaaliyeed mid baan leeyahay boqolkiiba boqol niyadiina hawada gelin la farmaajo in laga yaaba aniga laga dhaxa laga yaabaa walaalayaalow waa iga taro boqolkiiba boqol farxadda aad uwa dhiibtay farmaajo waa bashar malag ma aha malaa'igna ma aha ilahay soo dirsaday waa bashar hadduu maanta boqolkiiba xataa labaatan ama soddon qabto alxamdulillah hala yihahdo boqolkiiba afartan hala yihahdo laanna bashar ka xolba ka filo duur iyo dadba waxaada filin ba kaaga soo baxo yayse ay ku dhicin niyajab midda ugu weyneyd waa bil aadan boqolkiiba boqol ha u dhiibana hogaankiini oo waxaan kaloo maskaxdaa laga dhiibina nabiumadda waxay dhihi jirtay qofka ha wada jeclaan nici doontidaa ma ogeed hana wada nicin jeclaan doontidaa ma ogeed bliis soomaaliya meel kastoo aad iga daawanaysaan niyadiina kala baahday inaad u dhiibto farmaajo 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 iyo farxaddaas alxamdulillah way la aaminsan way la qabnaa laakiin waa bashar waana bil aadan wax walbaa ka surtoogo meesha laga fariyu ka bixi karaa saan uu shalay noo muujiyo ayaa aad isu jidaa ka mid a farmaajo iyo ragga maaragtay kula shaqeeya waxaana soo jidaa ka mid ah markaad ka dhawaajisay in diyaarad anigu aad bay i taabatay diyaarad lagu diyaariyo lacag fara badan inaad ku raacdid laakiin aad diiday ee aad wajeer martay hoteelkii laguu diyaariyo aad diiday ee aad maaragtay ka dalbatay ku ka raqaysan hadalkaagoo dhan waxaan ku dhisi doonaa maanta cumar khadaab iyo cumar ibnu cabdicaziiz raggaasaan maaragtay tusaale kaaga soo qaadi doona biidn illahi jala wacala shacabka marka waxaan dhihi lahaa ninka kan madaxweynaha soomaaliya aan u ducayno ma ogeyn ma noqon doono ducadaha shalay u ducayno ilaahu mid khayr qabo noqon doono wallahi maana ogeyn mid ku noqon doono tusaale aan siinaya adinkaa iga duca badan maalinkii la dooranayo madaxweynahan habeen kartu waa duceyey shaqshaqsi ahaan ilahay baana ugu dhawaanina laakiin subax markaan salaas wax soo tukaday ee aan guriga yimid ilmaha igu yar waxaa laga yaba inaan maanta dabli ka sheego wax igu qasbay xamaasadi hayso ilmaha ilmahayga igu yar wuxuu jiraa sanad iyo toddoba bilood laba xaraf buu ku dhawaaqaa markuu hadlayo allah iyo aamiin eragaas da hadda la hadlo oo telefonka la hadlo ama aan hor fadhiyo allah haddaan dhaho ugu daba dhahaa allah haddaan dhaho aamiin aamiin xaajeedii caruurtii anakoodana familkii ilmihii noogu yaraa baan duceeyey aabba aamiin dheh aamiin ka noogu weyn ka noogu yar inteeda wallahi hal meel wada fadhin ahi amar qaatana aha yaan barinay maxaana ka barinay ilaahu midka ugu khayr badan adaa naga og garan mayno qabiil ku raaci mayno reer qasac ku raaci mayno reer qurac ku raaci mayno ma naqaano ilaahu midka ugu khayr badan noo door saan aaminsanahay ilaah waa noo heliyey ilah waa noo gargaaray ilaah midka ugu khayr badan inuu yahan ka rajaynaynaa lanna waxay ilah waa sabil xadiis qudsigii ana cinda dhanni cabdi bi adoonkayga wuxuu iga fisha aniga ahan ilah waxaan ka filanaynaa inuu naga aqbalay laakiin ilah waxaan kasii codsanaynaa inuu maaragtay inta dhiman noo dhamaystiro waa noo doortay inaan ku ducaysan baa laga yaba ilah midkii ugu khayr badan noo door laakiin inaan ku ducaysan baa laga yaaba ilaahayo midkii ummadda soomaaliyeed ay ku halan lahayd ku qaboobi lahayd ku degi lahayd inaan dhaho midka ugu khayr badan baan iska miriya midkii ilaah subxaana wa tacala waxaan ku darsan lahaa oo haddana siin lanahay ilaah midkii ummadda ka sabata bixin lahaa oo maaratay dhibta iyo dhibaatada ku habsatay ilah inooga dhig aynu ducayno weliba ra-iisul wasaaruhu soo wado iyo ragga uu soo wado baa wax badan wax ka bedeli doono haddii ay noqoto mid lagu fashilmayna wuu fashilmayaa haddii noqoto mid lagu guulaysana wuu guulaysan weliba waxaan aad iyo aad ugu farxay aad ugu farxay reer gaalkacyood xuduudda u kala tiilay wixii u kala teedsanaa inay shacabku isdhex galeen shacabki inu saa isku dhex galeen kalbuniyaan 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 sidii dhistay isku dhex galeen allahu akbar aad bay ii qiiraysa desigii maanta bara saxaabi arrimaha soomaaliyan ugu talagay in la qaybsado
ilaahay idin barakee walaalyaalo. Waxaan rabaa marka tusaale inaan siiyo, waa fariinta baan bilaabayaa. Fariimihiina waa idin ka sugayaa. Farmaajo dhageyso kelimadan, inay ku gaari doontaa ilaahay ka rajaynaya. Cumar ibn Khadaab radi allahu tacaala canhu mar alaala markuu kursiga ku fadhiistay ee hoggaanka noqday, saxaabadii u tagtay ee la talisa nin kamid aan kugu dul akrinaya, saxaabiga waxaa lyaha saciid ibn caamir aljumaxi, jumcada hore waxaan ka hadlay wiiga hore, waana kugu celinaya adiga si gaar ah. Saciid ibn caamir aljumaxi wuxuu u yimid amiirkii muslimiinta cumar ibn khataab, kelima wuxuu ku yiri baal dahaba lagu qoray, wuxuu ku yiri yaa cumar ama yaa amiir almuminiin, uusiika an taksha allaha fi nnaasi walaa taksha annaasa fi llaahi, kow dadka ilaahay hogaankooda gacanta kuu geliyo, horta ilahay uga cabso, ilahay uga baq, qof ilahay ka baqo noqo. Lanna qofka markuu ilaahay ka cabsado wuu is ilaalinaya, wuxuu leeyay ilahay baa arkayo, ina allaha yaraanii wayasmacunii, ilahay wuu arkaya wuu maqlaya wuu warwaraya wuu cabsanaya. Qofka cabsana maxaa u dambayso? Janna. وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. متك مقام كي يهرستاق الله سبحانه وتعالى كبقو كول ولو قيامة يهرستاق يوقوف بين يدي الله يوم يقوم الناس لرب العالمين يوم يوم تشقق السماء بالغمام ونزل الملائكة تنزيلا يوم ما الماس عرض كبضنا يوم يفر مر من أخيه. قفك كعب سنة كول ولاي إلهي أبا القدب السينية مركو حبيبي هرت إلهي أقعب سأمدان. Farmaajow ittaqillaaha fiina, farmaajow ittaqillaaha fiina. Adiga waxaa sababta ilaah ummadan uga baqa. Ummadda Soomaaliya way soo dhibaatootay, way soo dhibaatootay. Maanta qabiilka ka sii baxaysa waxaa tusaale cad kugu filan farmaajow, meesha lagaa doortay iyo meesha ka soo jeedid ka qabiil ahaan. Farmaajow waxaa imaanta dil cad ay kuu tahay meesha aad maanta madaxda ka tahay ee madaxweyne lagaa dhigay. Shalay waa laga qaxay, shalay waa laga baxay, shalay reerkaaga waa la bixinayay, laakiin saaka gogol cad baa lagugu dhigay. taasi waxay dilacad u tahay, taasi waxay fariin u tahay shacabkii Soomaaliya inuu bislaaday, dadka inay ku baahan yihiin min Muqdisho ilaa maarata raas casayn la kambiyo meel kasta laga hambalyanaya. Xataa Soomaaliland uu ka soo horjeedo maaragtay dood iyo dhibaato ka dhex taagantahay Soomaaliya oo leh waynu goosanay hambalya kusoo direen ogsoono, tan waa nimco, tan waa ilaah wuxuu kugula xisaabtami doono. Wallaahi wabillaahi watallaahi ilaah wuu kugula xisaabtamaya adiga iyo inta aad dooran doontid. Waxay ka dhigantaha doorashadaadii shacabka inay codeeyeen. مرك اتق الله فينا. مد اللبات وكير وحيد تاي. ولا يخالف قولك فعلك فإن خير القول ما صدقه الفعل. كلمة قالوا وحكيري سعيد بن عامر الجمحي عمر خضابه يوسن اسخلاف. ولا يخالف قولك فعلك يا قولك يوسن خلاف. فرماجو مالك أد منبرك تاجنيد مالك أد قولها شعبك لها ليست قضب ضادي وقريهن waa duuban tahay, waa musajal, waa tasjiilsan yihiin. Hadalkii aad ku dhawaaqday, ballantii aad qaaday, cadaaladda, amniga, danta dalka, weliba ilaa hormar aan jeclahay, diinta, danta diinta iyo dalka iyo dadka ood ballan qaaday ka dhabe. Walaa yukhaalifa qawluka ficil, qawlkaaga iyo ficilkaaga iskhilaafi. Waxa ugu khayr badan ficilkaaga iyo qawlkaaga inay iswaafaqaan. Waa hadal lagula dardaarmay Cumar ibn Khadaab oo ahaa amiirkii muminiinta oo madaxweyne muslimiinta, qofku ilaahay ugu bishaareeyey asoo adduunka guudkiis saaran inuu madaxweyne noqdo, waxaa ka wada ahlu janno noqdo. Wuxuu kaloo ku yiri qodobka saddexaad oo hadalkadan dib u soo celiyo, si adkeenayay khudbadahaadii farmaajo dib u daawo, adigu is dhegayso, afkaaga dhegtahaas maqlaan, iswayso ajandihaad wadatay iyo qodobadii kuu deganaa ka dhabe. Waa lagu riyaaqay, lix bilood baa lagugu bartay, wanaag baad muujisay, Soomaali baa muujisay, weliba aan sii kaftamo waa ay kafta ergaan. Sheekh Shariif ilaahay dembigiisa dhaaf iyo inta Soomaaliyeedba shaatigii wadaanimo uu watay ilaahay dembigiisa dhaaf, sidii rabo usoo bixi, adiguna wadaninimaa lagugu tumaya, laguma doono sheekhnimo, cilmi ummadda dhirta laguma dooran, ummadda kama caqli badnid, ummadda kama lacag badnid, ummadda kama garaad badnid. Waxa lagugu doorto wadaniyad, waxa lagugu doorto wadaninimo, waxa lagu doortay waxaad ku dhawaaqday oo tiri ragga maar dibadda jooga ee Nairobi lacagta ku cunayo inay kugu imaadaan madaxtooyada Soomaaliya, tii shalal aad ku dhawaaqday maanta adigu waa ku laaban meesha. Shalay ra-iisul wasaare aad ahayd, maanta aad ka baawar weyn tahay. Shalay meeshaad joogta ilaahay uu kaa karaameeyey, waxaad ku alacalaysa ilaah mar isoo gacangeli shacabka Soomaaliya aan hoggaan caadil u noqdeen. Cadaaladda ballanqaad waa lagaga baahan yahay. Wuxuu kale ku yiri yaa Cumar,
أقم وجهك لمن ولاك الله أمره، أقم وجهك لمن ولاك الله أمره من بعيد المسلمين وقريبهم. عمرو وحلوي عمرو هجانك إله كودي بي دتك إله هجانك كودي بي سيد أي تأوه هجامي كوا ذا فك فك كوا ذا جن قبلا نركو على عمر وانكسر اللي حنا جاي يا فرماجو فرماجو قبلا ذا لقصوا بلا وقوي أما من رأس عسير رأس كمبوني شعبك الصومالي ما أنت شرع واحد موكيل كهيد شرع واحد مسؤول كهيد حاس كاجا يعرور هذا لكن ما أنت إلى يحكوا له حساب تما يا أمد إسلامي سي أمد إسبابي إني سي أمد دباتك على صنيت أمد قبيل كلا قبي أمد قبلا كلا كلا قاتي على ما لا قونين أي له كان كودي بي أمد داس مت كود فك يمت كود دو فرماجو كود دال ما كودي كرا ولا أودا لكن دارك به ما كان كلنا هاي واحد صنع سماه وان هو باء وان هو باء إن بقول كبقول سمين كرين رجلا قبو بقول كبقول إله هو أديو لكن دارك هاي هي ريسن لا يكلف الله نفسا إلا نف إلهي مكلف أنت أعوده فاتقوا الإله حتى إليه فاتقوا الله ما استدعتم وأنت أعوده لقاء عبصده إله قيلها لقاء عبصده وصلاتها لتكده وهلا صومه وهلا حجيه وحمانتها لقفه قاده هذا روح النور رأيي فاتقوا الله ما استدعتم أنت أعوده لقاء عبصده إلهنا مريم بقولك بقولك أنا أذكر حلنا فاتقوا الله لهذه الأمة ما استدعت أمدة أقاء عبص إلهي أنت أعوده وأطلع أمر كلمة ذكالة وكلمة عجيبة عمر وخطاب لقول الدارمي وحلويري وأحب لهم ما تحب لنفسك وأهل بيتك نفت هذا وحال لجع الشاهي إذا كان لجع الشاهي لجع المسلمين تكلم لا النعباء وأكره لهم ما تكره لنفسك وأهل بيتك نفت هذا وحال النعيسيد ومدك للنعب وحالينا مرك فرماجو إذا كان يعررت هذا وحال لجع الشاهي ومدان لجع له waxaan ugu batay waxaan ugu batay rag boorso weyn la imaada Soomaaliya wasiir ka noqdo xildhibaan ka noqdo madax ka noqdo markay waxay doonaan ka xuyubsadaana boorso la laabto oo waliba ugu daro intay boorso la laabtaan waliba ugu daro madaxweynihii iyo rag la shaqeynayaan u jeedka samuhu aha suu dhuuqi laha arursana dibadda u joogen markii hore boorso in buu la yimid hadana wala laabtay ayuu ugu daraya adigu ku dhaado دي بدأ كتيمت ما حد كده وانتهى لحد بلاد واحد نتست شريف لحد بلاد واحد نتست لحد بلاد واحد نتستين لكن لحد نبلاد هالنقطة لحد سنة ومدة سومار أما لحد سنة ضمبة ومدة إبراق صورا أي سيرجش إلى أبدية كل مات وح ومركو هذا لا يصير جستي مركو حرب كلمة أول حيد فرماجو عروت هذه يوحى لجع عشها لجع له كوا هذا حاجة عشان عاف ما ذهلان إن ما تكون ولادان إني ودنيال نقدان إني دين تبرتان أنت ما لجعل أمدان ما أنت إلهك وديبه وحدعي كريس كوكو أهلة كوكو قرابة كوكو كوسو دواني وحكلة إني دلو كاردة ديت أو إلهي أقفقه إلهي أنك أقفقه أنا تاسده إلهي سبحانه وتعالى وقعص عزو إلهي كسي عزو عسك قادة أنت أمرك عمر لو قرار دردار مواني وحا ما أنت أنكوش شميع فرماجه وبرنامجك يحويا برص حاجة وحا نبدري دردارن كيلو قرار دار عمر وخضاب iyo sida uu sameeyo Umar ibn Abd Aziz sida uu waxyeelay hadda waxaan ku jiraatii Umar ibn Khattab radiyallahu ta'ala anhu warda Umar ibn Khattab mar la markuu arintii dhageystay Abu Nah wuxuuna ku jawaabay sidatan faqala Umar wuxuu yiri waman yastadi'u dhalika ya Sa'id wa Sa'id wahad wa talis ya tilaboy kana qaday wa talis ya ku dhaco ya awoodi karaayo ila islaad hala yaaba أما فرماجة أم وزيرة دي وحا وشيقا شيقايا أم وياكا شيقايا يا أودي كرايا سيدي اللي يديران ولد دارمي عمر كلمة اللي ويرا نكنا لنا فقال عمر وحا ويري يستطيعه رجل مثلك ممن ولاهم الله أمر أمة محمد وليس بينه وبين الله أحد وحينا لنا هاي أرنكا وحا كدعي كرايا أرنكا وحا كدعي كرايا وأودي وله قفك إلهي أمد أدوري أدعيس أقول لي يقين سن إلهي أسنع عندك الحجرين إلهي أسنع إني سنع عندك الحجرين أنت وحكي قصة بحياء تابعي عمر بن الخطاب للسيين وحاوسه قد بيا مركا تابعي وناكسن أما خليف كي شنات بعندها خليف كي شنات إيه أمد أنه قانك سوهي ريب بن أمية واتقرر نيسان قبيل كي وكسو الجيدي معاوية هاين سقعشن إلا بصنو بالعيك
sagaashan iyo laba sano ayay hoggaanka ummadda hayeen. sagaashan iyo laba sano ayay hoggaanka ummadda hayeen. sagaashan iyo labadii sano reer Banu Umayya ay gacanta ku hayeen hoggaanka lama hadal hayo, bal laba sano iyo shan bilood iyo shan maalin ayaa weli aana taariikhda ka goyn. Waa laba sano shan bilood iyo shan maalin uu hoggaanka muslimiinta u haya amiirkii maaragtay ama khaliifkii shanaad weli waxay gashay taariikh baal dahab. Maxay ku timid? Muxuu sameeyey? waxaad ogsoontii sagaashan labadaas madaxweyne soo maray muslimiinta ee marba hoggaanka isku dhidhiibayay cadaalad baysan ahayn, waxbaa lagu tuhmayay, waa dulmi baa jiray. Laakiin maal alla maalinku horta asal ahaan ilaahay subxana watacala ha barakeeye waxaa la leeyahay kool baa soo gelay insha allahu tacaala, waa intaanan u gudbin koolka u horeyaan qabana insha allahu tacala. Soo dhawolaan insha allah kool baa soo galaa la yidhi, dadku aad bay uxiiseynayaan barnaamijka anaku talooyinka aan bixinayno, dadkuna talooyin baan weydiinna insha allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waalaykum salaam. Walaal la soo dhawow, magacaaga meesha naga soo wacays. magacayga waa Umu Miqdaad. Umu Miqdaad, ilaahay ku karameeyo, magac wanaagsan baa Miqdaad ibn Aws. Haye, maxaa marka nagu xagee naga soo wacaysaa? Sweden. Sweden, barnaamijka baa la socotay? haye, maxaa kaaga baxay, maxaad nagu biirin lahayd? aad iyo aadaan maxayda ugu mahad celinayaa wadaadka Sheekh Axmed, inuu ayaan jeclaa magaciisa Axmed. Ilaahay ka abaal mariyo. Runtii wuxuu ka hadlayaa arrin aad iyo aad u muhiim ah. Aad ayaan ugu faraxnay farmaajo, khaasatan aniga weligay yaallahay ma arag dowlad ma soo aqliyeysanin dowladda Soomaaliya markay burburaysay adii sagaal sano miya maqan meelahaasan jiray. ma xasuusto dowlad waxay tahay, ma xasuusto dowlad Soomaaliya xukumi jirtay. wallaahi maanta waxaan u maleeyaa inaan aad iyo aad maxay ahayday Soomaaliya, xataa maalintii niyadda waxay iga soo gashay yaa maanta Soomaaliya ku gooyay markaan arkay farxadda dadku mudaaharaadayo, dadkii oo muxuu ahaayey xitaa gaalkacyo waxaan arkay meelo iyadoon la amrin ay ka qaadayeen ciidda. intaasna dadka waa dad maxay ahayday shacaba oo daacada oo masaakiina oo baahan oo dhibaatada aragti ku jiro oo shacab loo tashtay ah oo niman sida hadda sheekh uu ka dhawaajinayay qaarkood ay jireen Soomaaliya soo xukumi jireen oo wax dan haba yaraatee Soomaaliya u qabanin. waxaan u sheegayaa aniga naftirkayga, magacayga haddii u dhageysanayo Umu Miqdaad la yiraahdaa farmaajo, waa taageeray qabiilku ma taageerin. maanta sheekh caalima inuu yahay oo diinta wax ka yaqaana ahaan kama muuqato oo kuma taageerin. waxaan ku taageeray haddana maaha waliba taageeradiisa, waxaan taageeray Umu Miqdaad. inoo soo koob, dad badan baa soo wacayo adoo raalli ah, inoo soo koob insha allahu tacaala. haa, marka waagu ra-iisul wasaaraha ahaa ayaan taageersanaa. markii la riday wallaahi qayro waa ooyey habeenkii madax xanuun, ninkii Soomaaliya maanta usoo baxay oo maanta dadka cadowgeena oo meesha fadhiyo la sheegayay maanta naga qaban lahaa ma ninkaasay tuureen. markaasaan waxaan ogaaday Soomaaliya inuu musuqmaasuq ku jiro, inuu ka jiro dhibaato aad iyo aad u fara badan. marka farmaajo ilaahay hala garab ilaahay ku karaamayo, aada umaadsan tahay dad fara badan oo walaalaha waqti siinaynaa, waqti aad noogu kooban. waana ku mahadsan tahay fikirkaaga qaaliga ah ee aad ku taageertay maaragtay wadahadaada. asalaamu calaykum waraxmatullah. waalaykum salaam waraxmatullah barakatu. walaalo codkaada kor noogu qaad, magacaaga meesha naga soo wacays. abo magacayga maxamed ibraahim cabdulla waa. maxamed ibraahim cabdulla, xagee joogtaa? muqdisho. muqdisho, maadaama aad muqdisho joogtid, dalkii soomaaliya caasimada soomaaliya aad joogtid, barnaamijkan aan kaga hadlaynay farmaajo iyo anaka weliba dhinaca diinta ka istaagayno, maxaa idinku biirin lahayd? baan ugu xumahay maxamed ibraahim, codkiisa waa maxamed ibraahim, maqlaysaa? waa ka xumahay maxamed ibraahim, ka go'ay maxamed ibraahim, ka go'ay. waxaan sugaynaa qad kale insha allah. asalaamu calaykum waraxmatullah. asalaamu calaykum. waalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. walaal magacaaga meesha naga soo wacays. walaal waxaan kaa soo wacaya wadanka Finland, waxaa la yidhaha Safiya Cabdinuur Shire. Safiya, haye, barnaamijka ma la socotay? ha walaal, si fiican baa ula socdaa. maanta waxaan ka istaagay dhinaca diintan ka istaagayna farmaajo kuwa taageernay oo shacabkooda aad ka mid tahay, maxaad ku caashaqday ama aad ku jeclaatay kaga duwanya qoliyihii hore? walaal horta alxamdulilahi rabbil caalamiin wasalaatu wasalaam calaa rasuulillah wabihi mustaciin. walaal waxaan aniga waxaan ka mid ahay taageerayaalka farmaajo ka u dheh. nacam.
أنا وحاط كسر بربارة حاطه ويردي حمر. واجرت. ما أنت كسر قحية ما هي مسألة دون قبل كلا أن كنا ولا كنا إلى شرطة. سواعن سواعن. وهذا كل يأمر يطلعن كلام يصير صور دري. والله ليش سمرت وشر قاعد علي. واجرت. وحن كوير مكان ملح ويان مقتيد أيام بشكل نقل دوانا بسم الله الكريم. واجرت واجرت. وحن كوير كان يعين وعدالد نص مليون بمد الصوماليات بدور طيب قبيل مد دارن قبيل هلا على هلا لكن مد الإسبر إسلام وحش صومال وصومال وأذ من صتارير وصبت قرينا يا بسم الله الكريم هذا لو أسعى رأينا أطلع دور يا بسم الله الكريم أنا أقول لك أنا أمي سنت هاي أنا أمي استوقفت هذا نوع هاي هاي الصوماليات وربك إن أحد مارت أقرب سن أي هذا هيد إلى خارج سي هاي واحد سن قف كله إن شاء الله تعالى إن برنامج كنا كبر حنا مرة بو وسمارتي قف السلام عليكم ورحمة الله السلام ورحمة الله سوري ولا المدعى ليش على سويس والله هو هنا بين يشوف ما شاء الله عليه محمد بين يشوف وشو أوكاسو عال جول تيران جارهان بقول جلاب هاي محمد محمد هو بير لهيد نحن هو زايد لهيد والله هذا وانا كبير كبير سيد أس فرماتو نعم كسع كسع وصدق وين لا تيران لا يكون كربنا ها محكربتا لا تيران هم ما يعلمون بس بس إسلام تفكركم كربنا هاي من بس كتير جيز كرابين وانا واستنى هاي لكن ما يعلمون من ربا يخبرون في إسلام تفكركم كرابين انت اسمح في عادنا اسمه يدينه وصدقه على انه وقال ما دام ده شخصية ده على كل جوابك انه صار نقوم كرابين لكن هذا سلام يكون نقوم كرابين اساس والله هذا كله رغب إسلام ده كان رغب إسلام كتير وجوابك كرابين مرتو عقل الدربار هنا إلى جيز إسلام تفكركم أهلا وما سنت هاي أهلا وما سولال هذا وكاجمع السلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام عليكم السلام عليكم ورحمة الله أهلا عليكم السلام ورحمة الله وبركاته ما لسه عند البرنامج كان برص حابي أو أن نعم ما دينته وربما أنك سوق على عمر الخضاب عمر بن عبد العزيز الان تلك السيره اني امارتي ملحوينها عصومه صوماليا ان مداوله في برامجك حاول الان بين دوري سجاح ما روح كسع كسع ما حاتري سجي عم بروح لا ولا سجحان هي محاب النك ملحوينها العصوب اد كره تلسا تركوبن او وحتر له وربنا قف كري وحما قبن كره والله ما يعي علي وحتر على محمد يباكي الله يا قال بيمنغهام تدرك الإنجليزية كيف يعني؟ والله يعني أنا كل شيء أولا اللي كان صومالي هو دورة كلها تهيل حجاري فرص صومالي أبسيطيحي من يبسيك ومد صومالي عدك هذا الفاو محمد عدك هذا الجوية كل علم حاتري والله اللي كان صومالي هو دورة سيوة الأكسل وحمر كان لقى الرباء والأكل وحن كحوما محمد عدك على سفيان وما قلوا بالمرك اللي وصل عليه إن شاء الله تعالى محمد ماكو ما قلنا ولا سوري عدك هذا وقاي ولا إن ولا ريال وبرامج كبار صحابي أو أن ما أنت كرة تلين ولا الكين مدحونا عصبة ذلك سوماليا محمد عبد الله الفرماجة أنك وتسعال سوق هذا عمر المخطاب يعني كان سوق هذا إنه كل حجني عمر بن عبد العزيز هو كان كان لمدة سنة يبرك وهي مشو جرسي تاسنا علينا هو ده سمره السلام عليكم ورحمة الله وعليكم السلام ورحمة الله عدك هذا كرة قدرال ما قاعد السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته ولاي ما شاء الله سوي حسين معايا يا عبد الله يراها يا يروح على مركلة فلنا عبد الله يراها فلنا عبد الله هي كسر دو حقيقة دكتور حقيقة دكتور
waxaan joogaa London. London baan joogtaa. Maxaad barnaamijkan ma daawataa oo ku xirantaa bare saxaabi maanta kaga hadlaynay? Madaxweynaha maa laguma hadalhayo. Igu celi. madaxweynaha sow ma aha. Haa, madaxweynaha laakiin keliya maaha barnaamijyada caadiga ahayd oo hadalhaynta. Waa barnaamij dhinaca diinta aan maarata u tusaale qaadanay oo leenaha wuxuu ku badbaadi karaa. Haa, laakiin waxa weeye. Haa, hooyo. Soomaali madaxweyne badan baa soo maray. Si wacan, si wacan. dheeraadna waa u dhammaaday, bal malaynayaa intayn badan. Waa si wanaagsan. marka hore inahay kii inagu aynu ku degnahay looga dhigo. Allahuma amiin, allahuma amiin. laakiin marka xigta. Hee hee. soomaalidu wargeed baa durbaanisay. Si fiican. soomaalidu wargeed baa durbaanisay. Nacam. bal intaasi yuu sidii siyaad culimada lahayd. waa garta laakiin eragaas haddaan saxno ee maasaga culimadadhulkan ayuu dagaalka kicin ninkaas aan ku saxo hooyo macanto ilahay kana ku barakay isaga miya culimada laaya mise qolo kala laysa waxaan ku ihi sidii siyaad iyo culimada lahayn sidii siyaad haa sidii siyaad iyo culimada lahayn culimada lahayn ka dhe ilaah waxaan kusi waa garta waa runta waa kelimo saxa dagaalkanaa wixii kiciya waa laba dhin maxamed ilaaha kiciya oo la reera waa saas soomaalida waa dhin maxamedkan ay ku jirtaa waa sidaas waxaad leedahay dhinac kalda u dhigno isagii siyaad barre maadaama isku reer yihiin meeshuu siyaad barre marayo mar inaad ka wadaa ninkaas meesha ha iska ogaado dadkuna hasay jigaadi maasha ilahay khayraan ku siiyo kulley taladaas uu qaadan doonaa siyaad barre allah u naxariisto dembigiisi hore dembigiis allah dhaafo waa oday soomaaliyeed oo dhintay kulley ducoon ugu leeyahay waa gartay asalaamu calaykum waraxmatullah waxaan aad dadka qaar waa run waxay qiimeynayaan horta mid ogsoonaada shanta farood ilaahay ma simin shanta farood mid way dhaar tahay mid way gaaban tahay dadku ayagoo isku qabiil ah bay haddana kala duwanaan karaan shalay waxaana xukumayay shariif sheekh axmed oo madaxweyne ah oo hal qabiil ah isla qabiilkiisiba haddana madaxweyne kala noqday kama dhigno shariif meeshuu maray mid kale u maray dadkan ayagoo shantaasa qof walbo ee maaratay ilaahay subxana watacala solisinaya aan usoo laabta barnaamijkayga marka cumar ibn cabdicasiis asalaamu calaykum waraxmatullah qof baa hadana khad ku jiraan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullah asalaamu calaykum asalaamu calaykum waraxmatullah asalaamu calaykum sheekh waan ku salaama waanu kaa qaadnay walaal magacaaga meesha naga soo wacaysa waxaa yidhahdaa faadumo sheekh xasan london faadumo sheekh xasan oo london joogta haye maxaa ku biirin lahayd ood kula talin lahayd madaxweynaha cusub madaxweynaha cusub waxaan kula talinayaa ilaahay khayr ha siiyo ilaahay ha noo daayo waxaan kula talinayaa horta ciidanka soomaaliyeed meel ay joogaanba intuu isku daray inuu xoojiyo inuu awoodda ciidanka soomaaliyeed xuduudeedu u adkeeyo waa qodob wanaagsan waa garta haa xuduudahan laysku wada haysto ee naloo dhigay lineline naloo dhigayna inuu culimada iyo maxay aheeto dowladdaba iyo shicibkaba uu kala tashado xuduudahana uu muskareeyo naga qaado marka xuduudaha maxaa kala jeedaa xuduudahan la xaafadaha yaryar ee maxay aheetay qolqolkee dadka loo kala xidhay ummaddan kale qoqoban waxa yaray xaafada ahee 10 calan iyo 10 bala kala jirtaa waxaa leedahay qaran baana deeqo iyo hal calan yaa ka wadaa hal qaran baanu doonaynaa qofkii ku kordhisanayana magac yar meel ka qoro calanka la googooye maryaha cascas iyo balada lagu xiray hala laiskareeyo dhinaca kale haddaan u dhigno maysidhihi karaysa haddii dadku ay hal mar muqdisho ka shidaal qaadan lahaayeen kuwa kalena way baabi lahaayeen oo hadda markii gobolkan uu keligiis isdhisay oo nadaam iyo wanaag sameeyey wuu badbaaday laakiin haddii hal meel wax loo dhiiban lahaa dhinacaas dad baa ka fiiriyay ka waran okay waa sax talaba talaabaynu guuraynaa horta xuduudaha haynoo soo xiro etoobiya hor iyo kenyana totalba haynaga saaro etoobiya waxaa leedahay ha baxdo miya ha baxdo ha baxdo waa qodob kolley uu ku maqli doonaa isleeyahay madaxweyne ku daawan ama ragga maaratay u dhawaa ku dhegeysan doono waxaad ku talinaysaa adoo shacabkii soomaaliyeed ka mid a inan ethoobiya oo dagaal hore naga dhexeeyey oo dalkanaga cadaawad dheer ay jirto inaan naga baxdaan kula talin lahayd nacam ilaas ilaa somalilin ilaa xam soomaali meelu degada ethoobiya xuduudaheed inay ku ekaato oo dars wanaagsan aynu noqono oy horta hawadayada iyo dawladayada faraha kala baxday sheebkayaga okay maxaa amison bay ka mid tahay maxaa amison ethoobiya keliya uga dooratay adison waxa weeye horta xuduudahoodana way inaga fog yihiin dowladahan ay noo soo fasaxay oo keenay waynu ka waxa weeye waa loo soo socda wayna baxaysa amison dhiiggii soomaaliyeedna way qabtaa waan ogahay waan ogahay taas laakiin horta tan faraha dee sida qaawin loo dhex gashay horta bal ha naga baxdo kenyana ka waran waa la mid
marka waxa lagaa labadan lagu dhadhagana ebarka nagar iyo shacabki googooyay oo dhibaatada u geystay oo waliba maanta markii xitaa la doortay madaxweynaha dhabarka ka jaba sidii la leeyahay anaga baxaan baad leedahay taayaaba loo kaadkaadiyay horta baabura taa loo xiro laakiin anoo maas tahay waxaan kaloo maaragtay dadka qaar ay leeyihiin haddaan halkaasii saxo madaxweynaha naftarkiisa caqabaad baa ka horeeyo dhiiqaa ka horeyso dhiiqo markii lugahaada laba lugood ku jira marmid baa la saaraa deg degna looma baahno si degan oo diblomaasiyad ku jirto si degan oo dadnimo ku jirto hadda hal mar suufinimo ay kugu kacdana dhibteeda leedahay tartiib tartiib ayaa loo taagsadaa ee qofka markuu tartiib taagsana talafaliya assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu magaheega madaxweynuhu waa ku salaamay waa kaa qaaday magacaaga iyo wixii walaalow magacayga bashiir xasan yuusuf waxaan joogaa dalka koonfur africa bashiir ilaah ku barakeeyo oo jooga dalka koonfur africa see loogu soo dhaweeyey farmaajo koonfur africa wallaahi xaqiiqatan wax la soo koobi kara maahan qaabka koonfur africa looga soo dhaweeyey siyaabaha dunida looga soo dhaweeyey oo kalaba looga soo dhaweeyey aadna waan ugu faraxsannahay doorashadii markii ay dhacaysana dee natiijo fiican baanu filaynay oo dee wixii aanu ka hamiyeynay ugaagaanaad moodaa absolutely marka adigu maxaa ku taagantay farmaajoon kaaga duwaada kuwa kale rag badan baa ka horreeya isaga miya wax rag badan baa ka horreeya waa runtaa farmaajo laakiin hal qodo baan aniga farmaajo ku taageeray camalada la odhan karaa haya hal iyo labo inagubsi qodobka koowaad an ku taageeray waxa weeye farmaajo inta badan wuxuu ka hadlaa waxaa la yidhaahda wadaniyadda waa nin wadana leeda muwaadin soomaaliyeed waa gartay marka labaadna wuxuu ka hadlaa dadka danyarta marka wuxuu ka hadlaa danyarta iyo dannimada wadaninimada ku jirta laba qodoba qaali waa gartay labada qodob horta waa labada qodob ee ugu muhiimsan mida kale farmaajo muddo yar baa lasoo tijaabiyey muddada yarada lasoo tijaabiyey wuxuu kasbaday dareenka iyo rabitaanka shacabka soomaaliyeed aada umaasta bashiirow su-aal kalaan kuweydiinayaa ka duwan dhinaca wadaniyadii iyo dhinacan maar dadka danta yarta eh ka waran hadduu farmaajo ku dhaqaaqo nimankan dhalinyarada ee wadaadada sheeganayo ee ayakina dalkii uu ka degi laayahay maxaa kula talay inuu ku maarta madagaal la isku dayay amisonon cidna ka maqnayn baa ku duushay weliba way ka guulgaari looga guulgaari laayahay maxaa kula talin lahay dhinacaas niw waxaan anu kula talin lahaa horta amison ciidamada uma soomaaliya ka jooga muddo dheerra soomaaliya way joogtay waxay qabastayna ma jirto midda markaa farmaajo aniga kula talina amanu sheegaya waxa weeye inaysan waxaan ku yihi amison dal inoo qaban karin haddaynaan inoo qabsanin waa garta qodobka markaa aniga farmaajo aan ku taageersanayan ku raacsanayna waxa weeye waa xooggii dalka soomaaliyeed oo dib loo agleero waa gartay halka qodobee looga bixi kara in amison iyo ethoobiya iyo kenya dalka laga saaraana waa keliya in la helo ciidan dal soomaaliyeed miskali yahay markaasaashaan kugu celiya bashiiro waxaan ku yidhi nimanka dhalinyarada ee al-shabaab weliba ayaka say isku yaqaanaan al-shabaab mujaahidiin la baxay ayakuna dalku ka degi laayahay oo naftirkooda caqabadna dhihi karan ku tahay diidanna shisheeyaha dalkooda joogo aaminsanna inay ku jannatagayaan kuliba fikir ayaka ku gaar ahe raggaas muxuu qaabkeebu kusoo jeedan karaa farmaajaa isleedahay iyow aniga waxaan aaminsanahay nimanka dhalinyarta ee hadda duurka ku maqan ee soomaaliya ay ka degi laadahay horta waa niman soomaaliyeed absolutely sax waxayna xaq u leeyihiin in lala hadlo si wanaagsan wayna muran yihiin sababtoo ah waa dad soomaaliyeed laakiin askaarta ay wataan ayaa waxay kaliftay in waxaan ku yidhi ay qoriya qaataan waa garta taa darteed aniga waxaan aaminsanahay hadafkayga ahaan farmaajana aan ku taageersanahay in shabaab lala hadlo inta wanaagsan ee wadahadalka iyo wanaagga qaadata la soo dhaweeyo wixii kale ee markaa waxaan ku yidhi arrintaa ku qanci waayeena shacabka soomaaliyeed iyo dowladdiisu si wada jira ay go-aan uga qaadato aan kula sii kaftamo hadalkaas sii ballaariya dadba waxay aaminsan yihiin shabaab waxay ku andacoodaan oo yidhaahdaan ciidamo shisheeyaha dalkii ku jiro amison magac ballaaran qaatay ethoobiya iyo kenyan ha u weynaadaane uganda iyo burundi ha ku jiraane waxay aaminsan yihiin inay ciidamashay dalka soo galeen dalka lagu soo duulay dalka marka inay ka saaraan bera marka ma las dhihi karaa farmaajo bal ha ku fakiro sida ciidamahan dalka ama ha noqoto sanad ama laba sana ha ku qaatay sida ku bixilaa in laga taliyo horta waa arrin meesha taala laakiin inay soomaalidu iyadu ay wada hadasho keliyabay ku bixi kartaa waxaan ku yidhi amison oo waddanka looga saari karaa marka aanu qodobka aan qabo waxa weeye horta aan wada hadallo
marka wada hadlo wax kasta waan gaadhi karaa. Si wanaagsan sax. Dadka marka wada hadlaan waa shukran. Qodobka aan qabaa kaasa aan wada hadalno, aan wada hadalno waan heshiino. Absolutely. Bashir waad u maasta waqti aad u yar walaalkii gacali aad u maasta jazakallahu khair. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. نعم السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ولا لما قاعد يا نشأ أنا قصة وعي سيد وحاسد توس وجود رتاه تي في عالمي كلسن تي في برنامج كبر الصحابي وما أنت عنك جه الله ينو برنامج كنا جه نقبل الله غيبك من ده أنك وقرت لنا مدحونا عصب فرماجو أنك ولي الدين تكس وقادنا الرجي وقانك مسلمين تصومري عمر مخطاب رضي الله تعالى عنه وارضاه يعني سوق هذا عمر بن عبد العزيز وقانك وجود بإمارة شنت السنة وحكوا خليفة شنات إن أرميس أنا ركز مع رتك قبل دعمنا السوق وديره فرماجو يا رجع مع رتك قانك ولا المحن كبر الأرض وسلام أنت ولا الأرض وحوايد ورمضان تين أي ناس يسري ستارت وأروح وين وقلب غاين أت وضلالنا يواي نقع يروح أرض ما نقع ولا أرض ما وين كسر هاي مقيقة ما مسوا مالي هذا ماي ما مسوا مالي ومر ومر ونكسر هاي ما مسوا مالي نور جبت هاي ما ولا المحن دي لا متقان تارت إلى يجينا ما الفارت عرف كارت إلى يجينا هنا نكبر إنه وير توان اللي فرماج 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 أنا نرتو إلى إنه الفارت وإنه دعينا اللهم آمين مرك تنكر وحن دي لا هذا سومال هذا وايت شت ملحوين في أنا إشارة هل شيء أنا قلت ما بقول قصة على ده ما نجي جاري مو بت ماش إنه ما نور أن كل إنه مصيبة ده ماش أنا مرة دار صار ما أبغى نقول ما نجي واقف تمكن حال مقلي سوى ناسن سوى ناسن ماشي قلو ماني هوري عن كل لاينا ما تقارتو مصيبة لغري لغا جارتي ماشي عصور مرة دير سارنو قول انتا نسوغو التقنو دل يدي بدو عن مرة دير سارنو قول الهي قلنا قلنو بات سارنو دي من قبارتنا وينا بحلات هيك بقو بحلا بات كوالالو نقلنا رحمت قلو كن حبسك كجرو كن دورك كجرو كان ميل البجوب جارتنا إلهي يقول مصيني لها إلهي خارق كلمة ونعكسن بالهوية صوماليات كو هذا الشيء ماشي علوماتي صوماليات إيه اللقو يوري قبلها يرقو يسميهين إيه وليب اللقو توقتي ماشي هل لطقوها اللقو قرآن أخرية تاقنت صوماه إلهي هكو بركيو إلهي سبحانه وتعالى نوحان كعود صنينا إنت اللي عد على عد الجنود أسكون على إنا كتومت كينان لأنه وردن بوين سومالي ميلاه لقى سوقاري كمتهي قف إلهي سبحانه وتعالى أيدي سين كينان وحيالا لو قالوا لكن عفو إلهي سبحانه وتعالى وحالنا عد الذنب أسكون على إنا كتومت كدين مولي إنت دمتينا إلهي سبحانه وتعالى بكل وكل لكم مدونان وحربك لكم إله ونعفين كرا ونعذاب كرا إلهي سبحانه وتعالى فعال لما يريد وي تيلاه وتعالى إنت نول نول وحنا كتومت كينان تاس ايه ولا ليال ودان برنامجكي السلام عليكم ورحمة الله وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته ولا لما قاعدين مش انا سوي عيزت ولا لما ايه وحلا فالي مجامع رحم قاسوا عايا موالد برمهام فالي مجامع وبرمهام جوكتو واقرت برمهام سوري ويزين فرماجو ايه نظم اهانتي بيار جرون بيضا ايالو بجراء بتكنا دماشاز مفرح قد ayaa lugu jira intii oo farmaajo ilaahay ha u naxariistee oo ku kul kala wareegay umadii oo dhan waxaad moodaa inay aad iyo aad iyo aad wada faraxsan tahay si wanaagsan marka run ahaantii maxamed cabdulaahi farmaajo ilaahay subxaanahu watacaala xidig oo umadda soomaaliyeed usoo saaran weeye umadii baa walaalowday shaqdigii iyo xasadkii baa baxay marka waxaan kula talin lahaa kulli talooyinka badana dadka dhan hadday wada taliyaana dhib bay leedahay laakiin ani waxaan dhihi lahaa ummadda soomaaliyeed dowladoodii ayagaa iska dilay dad badan waxay ka dhawaajinayaan maxamed si abare culumu laayay malaayiin baa la laayay malaayiin baa la laayay oo culumo iyo caamo iyo agoon iyo mataakiin iyo caruur ah laakiin wanaagii maxamed siyaad bare uu galay ummaddu waxaan moodaa in laga daahay وحبضاً الصومالية أقبطي أو ورشلة حديتهاي ويا حديتهاي وقرقار بسكي أداره حيستي إيا حديتهاي إني إيا الصومالية اللقرة إيا تعاليم ترى جامعة سريئة إلا من دكس هوسة إلا إيا مترى إلا كان عبد محمد سياد بهر أمديسة إسبطالة سريئة وهذا أو وحبرة شنو سريئة وهذا oo guryaha agoonta loo dhisi jiray oo ilmaha agoonta wax la beri jiray wanaag fara badan oo badan oo badanoo la koodi karin nin aan la koodi karin buu ka kari maxamed siyaad barre wixii warshado soomaaliya ay lahayd wixii hanti ay lahayd maxamed siyaad barre waa la baadaasiya lama hadlo
دائما وحال ما تفعلوا ما لله الله الله نقضوا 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 الله الله وناجم والله عرق آخر عبي ولا الوناجم والله عرق يا أسلو يسن حغير وارون تاوي ملايين بعد ما تي شعب بابا أي دباتا لعضي لكن شعبك انتي لسو استاجدين لهم اللين انتي تير لستاجي هل مر لمتهم لأجل الله سبحانه وتعالى إلهي عيد يسوجي واركو حالان هاي قف والبرو الدنبابة قف عن الدنبابة الملع سياد برو الدنبابة قولك هو رسوي الدنبابتي بل عمر مخدام وهذا كشي كيرا يسحابي ذنديلك عمر مخدام قبل يسيبه أصي gabar galay oo haasay marka qofka hadii xumaanta la sheegayna gisana wala sheegaya ee kama dhigno ee adiga wana ku difaacin inaan kala ku difaacin siyaad bar walaagu galay waa loo yahay inaan kama qarsono ee waa loo yahay xumaanta uu galay waa loo yahay ilaahay saala kuuna kala xisaabtamaya marka aan u duceyna insha Allah kharab si waana maasta waana maasta een walaalayaal een anagu ma doonayno inaan siyaad bar difaacno ama siyaad bar raacayno ama farmaajo difaacno ama danta waxay tahay war maxaan kula talan kana qofkan qabiil la ku raacimayno qabiil la u soo horjeesanmayno een hadaan soo gabagabey barnaamijkii gabagabey iga maray walaalayaal saxaabigan een taabiciga weyn ee maarta khaliifki aan dhigi karo ee wanaagsanaa ee waliba aan dhigi karo dadka qaarna ay gaarsiyaan hoggaankii shanaad ee muslimiinta soo maray waxa la leeyahay halkoolo ugu dambeeya ku jira insha Allah ta'ala een marka waxaan leenahay koolasho iska xirina insha Allah ta'ala si waqti u soo gabagabeyno biidillaahi jalla wa'ala xarab inaan gabagabadii guraanka soo gaaro waxaad ogsoontahay walaalayaal 92 sano waa 92 sano ay ragii ka horeeyay umawiyiinta soo hayeen een ama rag ka dambeeyay aan iraahdo magaciisi rag magacooda lama haydalayo baal dahab ma gelin laakiin Cumar ibn Cabdi Aziz wuxuu u galay Cumar ibn Cabdi Aziz koow markuu hoggaanka qabtay naftiisu ka bilaabay cid kale ka asaas ku bilaabay waxaa la yiraahdaa xataa lacagihii iyo wixii la siiyay iyo hantidii ay siiyeen ragii ka horeeyay qaraabadiisa alaana boqortooda ka horeysay wiilba wiilku ka dhalo maaratay ku sii wareejin ama walaalkiisa maaratay la wareegay marka ragii ka horeeyay ee maaratay ummada boobay ee baabacsanayay hantidii ay siiyeen boortas ka soo celiyay kurtii uu ka soo aruuriyay gacantu wuxuu ku soo galiyay bangigii madaxtooyadii muslimiinta ku soo celiyay bal naftirkiisa waxa la qamiis nin kamid ragii la talaysay wuxuu dhar isoo iibiyay qamis buu soo iibiyay $5 lagu qiyaaso $5 markaas wiil waa ugu qaali waa madaxweynihii muslimiinta wuxuu ugu qaali maanta ma xiran karaayo wuxuu ka cararaya in ummadii subxaana maarta ilaahay hoggaanka u dhiibay in uu maarta ku tagri falantidoodi laba sano iyo barba hoggaanka hayay laakiin maxaa dhacay ummadii wax uu ka bedelay taariikhdu galay markii dambe waa sumeyay way dileen way ogalaan waayeen laakiin inta ka horreysa oo taariikhdu lama hayo abtar bay noqotay way baabacday waxaanu leenahay marka aanad waliba aan sii rabay inuu qodobadu ku badbaado wax ka mid ahayd inuu sameeyey inuu ummada raddul madalama waxaalihii la kala boobay inuu soo celiyo inuu xataa asaga naftirkiisa uu ka bilaabo maaragtay fardihii iyo maaragtay guryihii xardhanaa ee quruxda badnaa intuu soo kaxeeyo uu maaragtay ku soo xarayo ee bangiga muslimiinta bedelka maanta qofka madaxweynaha marka qofka wasiirka ah uu ka fakerayo suu u buuxsan lahaa jeebkiisa asagana uu iska ilaaliyay ilaahay baa raali ka noqday ilaahay baa magaciisa maaragtay raajiyey waxaan ku soo gabagabeynayaa marka farmaajo iyo ragga soo duwardid iyo wasiirada soo socdo iyo xildhibaanada walaalayaalow maanta magac baad in saaran mas-uulaatihiin ilaahay baad istaagi doontaan ilaahay qiyaamaha maaragta ayad qaan qur-aan wuxuu ku lahaa waqifuuhum innahum mas-uuluun qof walba wuxuu soo rasaa ilaahay subxaana wa tacaala laysa baynaka wa bayna allahi turjumaan adiga ilaahay subxaana wa tacala cidna kuma dhexayso adiga ilaahay cidna idinma dhexayso wixii aa masaakiintan baabacday halka cunuga soomaalida iyo hooyada soomaaliya isku imaaratay maanta ay u baahan tahay ee umul raacayso cirbad laga yaabo ama maaratay operation lagu sameyn lahaa oo lagu guuleysan waaye ay u baaba'ayaan ogsoonow mas-uul baad ka tahay qof walba mas-uul buu ka yahay qof walba mas-uul ah mas-uuliyad baa saaran waxaan ku soo gabagabeynaa ummadda soomaalida ugu baaqayaa inaynu u duceyno madaxdeenna inaynu habaarin aynu u duceyno ilaahay ugu maaratay ilaahay badbaadi far keligeedna foolma noqdo ama ra-iisul wasaare ha noqdo ama wasiir ha noqdaan duca waxa lagu noqdaa aynu u duceyno allah idin barakeeyo barnaamijkeenna maanta bara saxaabi waxaan ku jexjeexaynay ama ku qaabal dhigaynay annagoo tusaale cad usoo qaadanayna madaxda soomaaliyeed inay ku tusaale qaataan raggii ka horreeyay sida abubakar sidiiq cumar ibn khataab cuhman cafaan cali ibn abi taalib bal aan soo doortay geesigii cumar ibn khataab hal qisa aan kaga baxayaa oo hal qisa ah oo hal qiso oo hal qisa bas maxay tahay qisaas cumar ibn khadaab radi allahu tacala canhu markii hoggaanka loo dhiibay maalin maalmaha ka mid ah ayuu intuu soo fadhiistay mimbarka asagoo khudbeynayo ayuu laba go oo cadcad soo xirtay qurux badan dadkiina wuxuu u qeybiyey go-go hal goob u qeybiyey markuu u qeybiyey uu khudbeynayo wuxuu yihi in alxamdulilah markuu khudbada bilaabay ee uu dhexbartamaha marinayo oo inuu hadalka bilbilowga u bilaabay ayuu wuxuu yihi ismaacuu wacu wali dhegaysta o dhagaha iyo iraariciya
نين صحابة كمي دها أول اللي يراه سلمان الفارسي باق صحابة كدح كعي يري ماكو مغلينو مركو نغيسان عمرو عمرو أو يابي ورمحا دعي ومحا قلدن مركاسو كوير عمر بن الخطابو أنكنا هالقوة نوقي بس أدون الله بقوة ماتغبتا عدالدو ميادي عمر واقو نح وهالقود قيه هاي ميالو بحبا ليري انتو عمر فعل بكو جاو ويلكي سو استاجي وكير آبو استاج عبد الرحمن قو آن كالي اسكالي آبو آنيق اسكالي ومحايسي سي آبو نندير باتاي واحد شوضي وحايسي آبا عمارة قيمة جير كسا بنان بوحي مركاسو يري اوكسو انقاسو انتو ولي سلمان دانا استاجي ويري هاد آل آل نسمعك هاد دينو كود ويسان كرنا سمعا وطاعا لبيك وسعديك يا هاد وكو مغلي كرنا وكود ويسان كرنا أميركا وينتو اوكسونو ترقى تاريخ دلها ساسا اللي حساب تمي اوكسوناد والاليال مركو حاربا نفتي ذا نفتي نبا اون اوكو باقيا انو الهي سبحانه وتعالى كعب سنو حالد البوكو جرنو الهي مركان كعب سنو محاد عيو ومن يتق الله يجعل له مخرجا ومد الصومالية رقه قانكو اهيو هداد الهي كعب ستان وحي الذين كفلي وحي الذين كفرحي ويدعيا الهي امد فرج بوفريا فرج بوفريا ويرزقه من حيث لا يحتسب الهي امد دان نحو كإرزاقيا وكقوذنيا ميليسن كفلين برواق صورا ايا معرتي بش بش يا برواق قليان إلهي سبحانه وتعالى وحنا كرجيننا إن كلماتك أن ما أنت جيدنا يترين كأن أن قدبني إن إلهي سبحانه كوان فعو مدى الصوماليات إن ولي مدى حذو كوان فعو وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وإن كل ذنب حسنه.